بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: كل نفس ذائقة الموت. صدق الله العظيم. أيها الأحباب، أولا نعزي أنفسنا وإخواننا وأحبابنا وجميع أهل الطرق الصوفية في بقاع الأرض كلها. marka ugu horeyso waxaan u tacsiyadeynaa nafsadayna iyo axbaabteena meel kastoo ay joogaan, iyo ahlu turuq suufiya iyo ummadda muslimiinta oo idil caamatan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid sheekheennii weynaa xaaji daawuud cilmi cariif. sheekhaas oo ah sheekh macruuf ah oo mashhuur ah oo laga yaqaano waddankeena Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo nawaaxigeeda aad macruuf ugu ah. xaaji daawuud qofkii yaqaano ayaa yaqaano. wuxuu ahaa abulmasaakiin, xaqiiqatan abulmasaakiin ayuu ahaa. gurigiisa ama mawliciisa maalinkii waxaa ka quudanayay, sida aan ku ogeyn oo ilaa haddaba ay tahay, dad maartay dhowr boqol ah ilaa 600 700 oo qof ayaa gurigiisa kulla yawmin ka quudanaya oo magaalada markaa qaybaheeda kala duwan ka imaanayo. waxaa si rigli ah u joogo oo ku hoyanayo rag badan oo dulaabul cilmi ah oo waddanka ka kala yimid ayaa meeshaas maartay wax ku baranaya oo dulaabul cilmi ah. qaarkood qur-aankay baranayaan, qaarkood culumta loo akhrinayaa. marka dadkaasoo dhanna ma'wi ayuu u ahaa. dadka dulaabul cilmiga ah ee magaalada imaanayo ma'wi ayuu ahaa. rag badan oo culimo ah oo caan ah haddii hadda magacooda la sheego la garanayo ayaa maaragtay waxay ka mid ahaayeen dadkii ku soo barbaaray mawliciisa ee maaragtay ku jilnaa maaragtay tacaamka ka qaadanayay oo markaa waxa weeye meeshaas wax ku soo bartay. marka xaqiiqatan waxaan leenahay laa yuraa miluhu fi ardi Soomaal. haddaan sidaas idhaahdo waxaa laga yaabaa inaanan dambaabin, maxaa yeelay wasfigiisa oo kale wax le maanan arkin annaga. qof maalin iyo laba iyo isbuuc iyo bil iyo sanad iyo 2 sano ma aha cumrigiisoo idinku bixiyey inuu masaakiinta quudiyo, oo haddana maalintii cadad intaa la-eg ay quudinayo. waxaa weeye taasi waa fadli ilaahay. wuxuu kaloo xaaji daawuud oo macruuf ku ahaa inuu ahaa khaadimu diin, khaadimu ariiqa inuu ahaa. ahlu turuq oo dhan anwaacdoodoo idil sheekh ma'wi iyo fadhi ayuu u ahaa. ahlu turuq oo idil hadday ahaan lahaayeen qaadiriya labadeeda nooc, weysiya iyo zayliciya, hadday ahaan lahayd maartay axmediya labadeeda qadar raxmaaniya rashiidiya, waxaa waa gurigiisa saldhig u ahaa. taasna ma wax naloo sheegayo, wax annaga shaahid aan ka ahayn oon aragnay waaye. markii la gaaro habeenka jimcada ah fi kulli isbuuc, dad badan oo ka mid ah magaalada ku nool, dadka magaalada ku nool ka mid ah oo culimo leh oo ahlu bayd leh ayaa markaa waxaa weeye waxaa leeyahay caawa habeenkii jimcada xaajiga agtiisa loo hoyanayaa. habeenkaas meeshaasaa lagu nafaxaadayaa, xabiibka salligiisa lagu akhrinayaa, muxaadaraad iyo khayraad baa marka laga dhergayaa. qof walba xaajada uu meesha u tago waa loo gudayaa, wax allaale wuxuu rabaa la siinayaa. marka qof wuxuu ahaa dadka xaajadooda u guda ayuu ahaa. marka runtii waxaan leenahay nadiirkiisi waa uu yar yahay. waxaa weeye ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala
أولم يروا أننا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها. ابن عباس baa wuxuu ku fasirayaa bimowti akhyaariha wa culamaa'iha, in akhyaarta iyo culimmada ay dhimanayaan. marka xaaji daawuud wuxuu ka mid ahaa akhyaarta waaweyn ee ardadeena ayuu ka mid ahaa. zamankana waad arkaysaa in culimo badan iyo akhyaar badan ay dhimanayso. marka ilaahay waxaan leenahay raxmadiisa ha ku galladaysto. aniga runtii geeridiisa si gaara ayay ii taabanaysaa, liannahu kaana rafiiqa alwaalid. waalidkayga ayuu rafiiq lahaa sheekh xasan bin sheekh cabdi bin mucallim maxamed alqaryali, rafiiqiisa ayuu ahaa. wax badan isaga oo maaragtay annaga rafiiq isaga la ah oo la jirna aabba la jirno ayaan markaa zaawiyadiisa aan ziyaaran jirnay annagoo yar yar oo atfaal ah. waxaan rabaa oo inaan ku soo khatimo aan rabaa hal manqabo oo sheekha manaaqibtiisa ka mid ah. habeenada ka mid ah ayaa ilaahay wuxuu i tusay ru'ya cajiib ah. ru'yadaasi waxay ahayd guri villo ah ayaa maaragtay waxaa la yidhi gurigan waxaa ku dhex jira xabiibkii waa ku dhex jira calayhi salaatu wasalaam. dadkii ahlu turuq ahaa iyo dariiqatan u gelaya oo u salaamaya xabiibka calayhi salaatu wasalaam. dariiqo walbana waxay qaadaysaa dikrigeeda ay caamka ku ahayd. marka anigu keligeyga markaas ahaa inaan galaan damcay, nin yarna markaa waan ahaa. markaa inaan galo aan damcay yaa la celiyo, waxaa la yidhi aabbaha iyo xaaji daawuud ayaad la gelaysaa sug baa la yidhi. meeshaa lagu celiyey, meeshaan iska istaagay. marka waxaa soo martay marka dariiqa la yidhahdo dariiqatu rifaaciya oo dikrigeedii qaadaysaa meesha soo martay. allahu laa ilaaha ila allah, allahu laa ilaaha ila allah, muxammad rasuulullah, abulcalamayni shaylillah. qasiidadaas ay qaadayaan. aniga marka waa ishaanan waayey, dariiqadii ayaan la galay. marka arrintaasna waxa weeye manqabo weyn ayay u tahay maaragtay xaaji daawuud, ilaahay raxmadiisa ha siiyo. marka wuxuu ahaa nin taqi ah oo saalix ah. waxyaabaha uu caanka ku ahaa waxaa ka mid ah salaatuljamaaca inaysan ka fakanaynin. xaaji daawuud oo keligiis tukanaya salaad lama arkin. salaada jamaacada 5 salaadood masaajidka safar ku tukanaya. waxay ka mid tahay manaaqibtiisa ay ka mid tahay. ilaahay raxmadiisa ha siiyo. runtii tiir weyn baa naga dumay, rugni weyn baa dumay, geed weyn baa dumay. ilaahay waxaan warsanaynaa subxaanahu watacaala inuu khalafna siiyo, bedelkiisa inuu ilaahayna siiyo ayaan warsanaynaa. oo ikhwaankiisii iyo awlaadiisii inuu matalkiisa oo kale ilaahay ka soo bixiyo. wadadii khayrka ahayd uu waday ilaahay idinkiisa in markaa waxa weeye inay sii wadaan ikhwaankiisii iyo ehelkiisii ilaahay inuu ku hanuuniyaan ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu watacaala. ahlu turuq oo dhan waa uga tacsiyoonaynaa, gaar ahaan dariiqadiisii hadday ahaan lahayn reer sheekh nuur xuseen, reer sheekh xasan macallim, reer shariif qullatayn iyo ahlu turuq dhammaantood waan uga tacsiyadaynaynaa. waxaan leenahay raximahu llahu tacaala raxmat alabraar, allahuma arxamhu raxmatan waasica, allahuma arxamhu raxmatan waasica, اللهم اجعل روحه في أعلى عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.